بسم الله وكفى السلام الله عليكم إخيار ملو البو أجوكتان كسو دو واذا ورباهين ميديا كوبرايشن ريوان كينا وحاوه وإسفيرين مجالة الله سعانوت قبل كسول جراد علي جر... جراد تامع جراد علي او مقع دير غلط دقالك يو هقاميها قاتمو استيت wararku waxay tilmaamayaan shir ay lahaayeen in maarkayse saacadihii ugu dambeeyey ay isu gacan qaadeen meeshaasna firdhiye iyo garaad galad dagaalka ay isku feereen xaaladda magaalada laasacaanood waxaa la tilmaamayaa inaysan qurxoonayn sida warka uu sheegaayo maxay isku khilaafeen maxaana la ysku haystaa qodobkaasi ayaan ku warwareegi doonaa daqiiqadahan hawada ku saaxiibkanahay warka wuxuu tilmaamayaa in shir ay isugu yimaadeen isla markaasna ma arkayse firdhiye uu yidri annagu puntland ayaan wax la goosanayna yacnii garaad jaamacna uu yidhi maxaan u dagaalannay annaga somalilan iyo puntland labadooda inaan maamulka madax bannaan aan ahaano halgankeenna sidaasuu ahaa dad fara badan oo naga dhintay maxay nooga dhinteen maxaan intaan dagaal u galnay haddii xassan sheekh maxamuud mar loo sacbinaayo marna ma arkayse macnihii puntland aan ku biiraynaa laleeyahay marna ma arkayse macnihii dadka la marin habaabinayo mana qabataa marka arrintaasi ayay isugu gacan qaadeen baa la yidhi garaadka wuxuu yidhi baa la yidhi gala dagaalka annagu somalilandna ka mid ma nihin puntlandna dad aan dhalanay weeye laakiin maamul gaaraynu nahay halgankeenna waa inuu midho dhalaa natiijada halgankeenna waa inaan ka beecabnaa ma arkayse waa inaan maamul ahaanaa aqoonsi cid aan ka rabna male ilaahay baana aqoonsan sababta dhiiggeenna aan u daadinay hadafkeenna waa inaan ka dhabayna adigu waxaa la sheegay garaadka inuu maarkayse shirkaasi uu ka baxay isla markaasna macnihii ciidan uu u yeedhay nin la yidhaahdo cabdimadoobe ciidan uu hogaaminayo inuu u wacday baa la sheegay ma arkayse firdhiye iyo tiimkiisina maarkayse shirkooda ay sii wateen meeshana waxaa weeye dagaal lagu kala tegey wararka qaar hadda waxay tilmaamayaan in macnehi ciidamo qabiilaysan meelaha ay hadda ma arkayse kala xiranayaan waa la sheegayaa laakiin aniga run iyo been ma caddayn kara middaasi balse laakiin xaalada ma saxna siyaasadeed ee magaalada laascaanood waxa laysku hyana waaa anagu maamul baynu nahay walaa pulaaa ahayn walaa omalila ahayn hade awalba labadaba ku kala jirnay bula waan n mal waanamaxaan marka udagaalanay hadii meesheeda la taagnaanayo ama haddii puntla lagu biiraayo llcnood waa ku doodayaan aarood canood mar buntlaakamid ahad haddana mar waxay ka mid ahayd laascaand macnihi somalilan maxaan dhiiggeena u daadinay maxaan u dagaalannay maxaan waawaray aan u dhahnay maxaan agoono u dhignay maxaa magaaladen man u burburtay haddii maarkeyse man maamul un aan ku kabnaanayno horta ma arkayse sidaasi ayaa magaalada laascaanood ka taagan kolley baraha bulshadana walaal baa wuxuu leeyahy cabdirashiid maxamed ciise warkaada hubi warka ma hubinaayo sida uu igu soo gaaray xaqiiq waay anoonan ku dhihin baan u sheegaya waxaan sidaas u leeyahay ma dood baa ka taagan hadda in puntland toddobiiyo tobanka xildhibaan waa kala soo baxaynaa ay dhaheen dood miyaa ka taagan maamulka markii la yidhi waa la aqoonsaday oo xasan sheikh maxamuud dowladdiisi fiqi uu yidhi waana aqoonsanay si ku meel gaar ah in loo dabaal degay oo la yiri toddoba iyo tobanka xildhibaan ee noogu jira puntland waa kala soo baxnay in la yiri ma shaki mayaa ku jira waay haddana in maarkaysemacnihii puntland ayaan doorashada la qaadanaynaa la yiri iyadana ma, ma hubin bay u baahan tahay saw so, garaadka nafsadiisii deni uu la kulmay saw so, firdhiyo burtinlaiyo dhulkan wareegaayey maxay tahay hubintaad u baahan tahayaraa in ay fadhiyeen laasacaanood maaane buuhood leh maalmo oay ka shiraayeen war mgooni baan noqonnaa mise buntlandaan ku biirnaa jaawareer siyaasadeed inuu jiray hubiin may u baahan tahay waay dadka reer laasacaanood in maarkayse dal iyo dibad ay ku kala qaybsan yihiin yacni yi qadiyadan in puntland laga mid ahaado oo lagu biiro iyo in gooni loo istaago iyo aqoonsigii beenta ahaa in ay ku kala qaybsameen ee hadda doodo ay soo dhigayaan war awelba annaga labada maamul aan ku jirnay faratoon guddoomiye baarlamaan waa hadda somalilan shalay cabdirasaaq khaliif uu ahaa haye puntlandna madaxweyne ku-xigeenaan haysanay awelba saasaan ugu kala jirnay inay ku doodaayaan war maxaan u dagaalannay hubinay u bahantahay taas hubinta ay u baahan tahay maxay tahay cabdirashiid maxamed ciise qadiijo maxamed diiriye inay dhimatay hubin ma rtd ee qadiijo maxamed diiriye inay dhimatay masoo hubina saasaa wadaa mane hadaad leedahay laascaanood khilaaf kama taagna siyaasadeed saasay la mid tahay khilaaf siyaasadeed baa ka taagan aan la qarin karin ma puntlanaan ku biirnaa mise waa ka baxnaa firdhiya isagaa idaacadda yimaaday waxaannahay maamul buu yiri so hogaamiyaha laascanood maahan ama khatumo haddana iyagiaa yiri todobiiyo tobankeenna puntlan ay la jirtaa marka ubit waxaan hubinayna maxay tahay khilaaf siyaasadeedaa jira waxaana loo sheega waa intaas haddana man khilaafkii ma arkayse wuxuu gaaray baala yidi garaad gala dagaalka iyo garaad iyo firdhiye horena waa kugu sheegay aarood qaarkiina waa ay dhibsanayseen wr manhi aqoonsigan waa ben waa rank maxaabiistaas in lala soo wareegaa la rabaa saasaan dhahnay waxnooma ogolid cuqdadaa qabtaan waxaa laydinka soo tarxiilay laasacaanood waxaasaad gurayseen laascaanood ma arkaysa tarxiilkeed waa wax kale laakiin anagu waryaalaana wxii jira xaqiiqadan sheegeynaa tarxiilka d dad baa la soo tarxiilay soomaaliyeed dad baana dembiga geystay qofkii tarxiil gaystay dad guryahooda kasoo qixiyey isaguna mane waxba ma faa'iidin mana nagaanaayo adduunkana waa sidaasi soomaaliduna waxay tirahdaa ruuxii godob walaal galaa nabsina waa uu ku garab yaallo waana garwaaqsan doontaa markuu guudka kaa raro garbaaga uu dhaansado ilaan waa gaddiisoo godkood aadid mooye ka gaboobiwaaageyatidbaad hla tab hubin uma baahna waxaan rabaa marka inaan kusoo gabagabeeyo qadiijo maxamed diiriye ilaahi haa u naxariiste wararkii ugu dambeeyey ee ma arkayse jabuuti naga soo gaaray wuxuu leeyahay gabadhaasi markii ma arkayse xanuun ay dareentay xanuunka waxay dareentay jabuuti markay ka degtey xanuun markay dareentay waxay wacatay turkiya warkaan aada u dhegaysta turkiya markay wacatay dayuurad خاصة أي الله صوت دري ليورد على سؤال الربي إن لقو قاضو تركي عسبتال لجيو لقو دويو هدي أي واحد قبتنا الله لكن وحى اللي يريد ضيارة دي هو ده كسر شرته أي قد يجع عسبتال كان ملتري قصب لجو قلي هذا واحد نصنتاي قال ما هي qof buka maxay ahayd soomaalidu maxay dhihi jireen boqol baa u talisa adigoonan macnihii qori lagugu haynin ayaaba xataa lagu talinayaa sooman laakiin adoo jabuuti jooga oo ciidamo milatari ah iyo sirdoon uu ku garab joogo oo xarun oo mas-uul aata maxaa diidi kartaa cisbitaalaa lagu digaaa layidhi ilan waxaa la diidanaa diyaaraddan turkiga ay dalbatay inay timaaddo ay raacdo turkiga lagu soo daweeyo lana baaro waxay qabta la ogaado intaasaa la diidanaayaalayidri diyaaradda hawada iyadoo ku jirta ayay qoftan isbitaal la dhigay sbitaal miltar mid acabamaaata marka isbitaal miltar hadii la dhigay qaliinkana waa lagu bilaabay war male xididkana waa la kala gooyey koortana qaliin baa saaran mara orta ma arkasemanhi saasaa loo boobsii gabadh ayaan dhoweyd xanuunsatay oo qolyahan guddoomiyaasha degmooyinka muqdisho ka mid ah miday tahay maogi isla markii sidaa ae u xanuunsatay turkiyay ku carartay igaarsii bay tiri turkiya igaarsii yaashaanyaa lagu dhammaystirin wallaahi turkiyay u carartay way isi soo baadhay alxamdulilaah hadda way nooshahay aad garanaysaan qaarkiin soo raadiya ma jiraan gabar guddoomiye ka ah degmooyinka magaalada muqdisho mid ka mid ah laba inay yihiin aan umalayna midkood ayay ahayd marka khadiijo waxaad dareemi kardhaa inaysan ku kalsooneyn jabuuti waxaad dareemaysaa diyaaraday dalbatay markay xanuun dareentay waana loo soo diray guddoomiyaha warta nabadda waay okey xanuunkaasi markay dareentay diyaaraday dalbatay turkiya marka say u ogolaatay haddii aysan xiriir lahayn turkiya aniga hadda diyaarada dan dalba ma iisoo diraayaan waa maya turkiya diyaaraday u direen war dhiig lay waaye zaynab xaabsayaal lahaa diyaaradaa loo diray deg deg ah marka meeshaasaa ka aragtaa macnihii gabadha in la boobsiinaayey ceebo waaweyn laga cararaayey xiriirkana inuu qoto dheer yahay meeshaasaa ka aragtaan marka xamar waa la ysku kaarijinaayaa baasho way israamsanaysaa zaynab xaabsaday ayaalalaa oky waa bartay waa mahadsantin xamar waa laysku cunaaya marka y kuwaan hadda madaxyada taagtaagaya ilaahay amarkiisa waa gooni macaa sheek shariif a dhihin kuligood xataa xasan shiika ma arkaysa dil u qoran yahay ama rumayso ama ha rumaysanin waataan hadda abgaal ay leeyihin xassan isagoo mayd unna agmar maraaya hadday leeyihin abgaal xasan mayd waaye laakiin unna agmar maraaya saasay dhahayaan hadda abgaal xamar markaas waxbay og yihiin maahano marka walaalayaal ilaahey tawfiiqdaana waafajiyo xaajadu way culus tahay waa la iskhaarijinayaa waa la is dilaayaa marka sidii filin hadda ka hor maaragtay maarkeyse tuugada mid wal -well, midka kale uu qaarijinaayo lays og yahay n wada qaarijina kaasaa lagu heshiinaa waa la dilaa haddana midaa gooni looga shiraa haddana kii kalea la dilaa haddana tiimkan miday gooni uga shiraayaan sidaasay isu dhammaynayan nimankaan niman sira iska haaya ilaa iyo markeyse tin iyo cirib is haysta waay maslaxad ilaahay ha, il -ha keeno laasacaanoodna siyaasadeedu aad bay u qasan tahay waxaan hadda maamul goboleedyada ku sheeganay axmed madoba le qoor qoorde kullii iyaga dilaa u qoran weliba waxaan idin sheegi karaa midda hadda dhacaysaa dhegey far i qarso waa midda soomaalida lala damacsan yahay gaar ahaan midda lala damacsan yahay isteedyada tan ku dhici doonta haddii ilaahay aanaan ka baajin ayaa ka daran iqarso waay waxaada dhacay istaydyada waxaa lala damacsan yahay haddii ilaahay aanu ka badbaadin siiba stateka lafta gareen uu hogaaminaayo iyo kismaayo iqarso ayay noqon doontaa dardaarankeenna camalkana ilaahay dartiisa u qabo maxaa yeeley midkaad u camalfalaysaa daraaddii ebe uu arkayaa sahaydana badso safarka waa uu dheer yahay xamuulkana iska yaree kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan naftan la isu dhiibaye la isma siinay muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddii ina la kala qaato ballanteenna waxaa weeye firdowsa